kusoo dhawaada saaxiibyal barnaamij wareedkayga qaybtana waxaan si min kugu soo gudbin doonaa dagaal loo isku riiqmey oo markale ciidanka federaalka ee Ethiopia iyo sidoo kale mucaaradka ku dhaxmarayo magaalada Mila amaanka magaalada Addis Ababa oo aad loo adkeeyay xilli ay jiraan wada hadallo hoose iyo sidoo kale dagaal laga cabsii qabo inay ka dhax qarxaan Addis Ababa Tigreega oo sheegay in dawladda federaalka Ethiopia ciidankeedu ay xasuuq ka wadaan deegaano dhowr ah oo dhaca wqooyiga gobolka Tigreega ciidankii ugu tirada badnaa abid oo lagu arkay wadooyinka waaweyn ee magaalada Addis Ababa qodobada iyo qodobo kale saaxiib yaa idin faafayn doonaa waxaan idin leenahay soo dhawaada kooxda TPLF ayaa sheegtay inay qabsadeen magaalooyinka waaweyn ee Gibaya iyo sidoo kale magaalooyin kale oo dhaca koonfurta galbeed ee magaalada Disay ee caasimadda gobolka Walow ee maamulka amxarada dawladda federaalka ah ee Ethiopia ayaan wali wax faafahin ah ka bixin sheegashadooda kooxda TPLF dhinaca kale dagaalo xoogan oo u dhaxay ciidamada militariga Ethiopia huwanta amxarada iyo sidoo kale ciidamada jabhada TPLF iyo OLA ayaa ka socda gobolka Walow wixii saaxiibyal arrimahaasi ku soo kordhana dagaaladaasina waan idin la socodsiin doonaa dhanka kalena ciidamada dalka Azerbaijan iyo Armenia ayaa dagaal ku dhaxmaray xuduudaha labada dalka dib markii ciidamada dalka Armenia ay madaafiic ku garaaceen fadhiisimo ciidanka Azerbaijan ay ku sugnayeen xuduudda dalka Azerbaijan ciidamada dalka Azerbaijan ayaa duqeymo kadib xuduudda Armenia u talaabay waxayna halkaasii ku dileen 15 askari sidoo kalena waxay ku dhaqaqsadeen laba markaa gaari oo ku yaala xuduudka Armenia oo ay fadhiyeen ciidamada Armenia ayagaasina waa ay la wareegeen gabi ahaanba Wasaaradda Gaashaaniga Azerbaijan ayaa sheegtay inay kaga dhaawacmeen laba askari waxaana baraha bulshada labada wadan aad loogu faafiyay muuqaal loo muujinaya askar Armenian ah oo u cararay kadib markii ay arkeen gawaarida ciidanka Azerbaijan oo xuduuda ka soo talaabaya taa oo muujinaysa niyajabka haysta ciidanka dalka Armenia saaxiibyal wixii war ah ay ku soo kordhanay dib ayaan kala soo socodsiin doonaa sidoo kale dawladda federaalka Ethiopia ayaa dib u howlgelisay tababaranana u bilowday dhamaan ciidamadii horey uga tirsanaa military Ethiopia ee shaqada lagu joojiyay waxaana arintaasi ay timid kadib markii dagaalada Ethiopia ka soconayay si xoogaysteen dhawaana ra'iisul wasaaraha Ethiopia Mr. Abiy Ahmed iyo sidoo kale saraakiisha hoggaaminaysa dagaalka ka soconaya qoyiga dalka Ethiopia ayaa waxay ugu baaqayeen ciidanka horey marka loo ruqsiyay shaqo joojinta lagu sameeyay inay dib u soo laabtaan tababaro kooban ayaana haatan la siinayaa baraha bulshada ayaa lagu baahinayaa sawirro laga soo qaaday ayaga oo tababare ku jira isla markaana marka tababaradaasi ay qaadanayaan aad looga dheehan karo inay diyaar u yihiin inay isdifaacaan arintan waxay ku soo aadaysaa iyadoo wqooyiga dalka Ethiopia dagaalada ka soconaya ay si xoogaysanayaan Tigreega iyo sidoo kale jabhadaha kale ee isbaysiyada la sameysana ay soo bandhigayaan awoodo ay magaalooyin horlana kala wareegayaan ciidanka federaalka ah ee Ethiopia dhinaca kale dawladda federaalka Ethiopia waxay tababar u soo xidhay cutubyo ka mid noqon doona ciidamada lagu sheegay ciidamada badda Ethiopia waxaana xusid mudan Ethiopia aysan lahayn bad balse arintan waxay tahay arin aad kaga yaabisay qaybaha kala duwan ee bulshada daneeya arrimaha siyaasadda ee Ethiopia maadaama Ethiopia aysan bad lahayn haatana ciidamo fara badan oo ay ku sheegeen in ciidamada badda yihiin ay tababar u soo xirayaan lama oga ciidamadan shaqadooda iyo waxay ku qaban doonaan balse waxa muuqato in markaa Ethiopia ay xilligan dhan waliba iska diyaarinayso dawladda federaalka Ethiopia waxaa soo gaaray lix ka mid ah diyaaradaha droneska Turkiga ee la yiraahdo Bayraktar TB2 ay Ethiopia ka soo iibsatay dhigada dalka Turkiga sidoo kale labada dal waxaa la dhaxay iskaashi dhinaca militariga ah tilaabadan waxay dhabar jab weyn ku tahay xoogaga taabacsan jabhada isbaheysiga Tigreega TPLF iyo oromada OLA Oromo Liberation Army wasaaradda arrimaha dibadda Mareykankana waxay shaacisay inay go'aan laga gaarin cunaqabateyntii la saaray dalka India kadib markii ay Ruushka ka iibsadeen gantaalada casriga ah ee loo yaqaano S-400 India iyo sidoo kale dalal kale oo xitaa Ethiopia ay ka mid tahay waxaa Mareykanku horey u saaray cunaqabateyn dhanka hubka ah maadaama ay ka socdaan dagaalo iyo sidoo kale laga yaabo inay wadamada kale oo dariskooda ah dagaalo ku qaadaan dalka Turkiga ayaa tilaabadan oo kale horey u sameeyay wuxuuna dalka Raashka ka iibsaday gantaalada casriga ah ee S-400 taasoo sababtay in Washington ay cunaqabateyn saarto dalka Jamhuuriyadda Turkiga tilaabadan ayaa muujinaysa laba wajilinimada Mareykanka iyo salaam markaasi naciibka oo maadaama islaam naciib arinta marka ay u muuqato wasaaradda gaashaaniga dawladda Ethiopiana waxa ay dhigeeday dalka Turkiga kala wareegtay gaadi dagaal oo loogu talagalay inay ku howlgalaan ciidamada dawladda federaalka ah Ethiopia ee dagaalada kula jira dhigooda sidoo kale TPLF TPLF ayaa sidoo kale waxay heshaa caawimaad ay siinayaan dawladaha kale ee dariska la ah iyo sidoo kale dawladaha kale oo caalamka u danay ciidamada jabhada xoreynta Oromia OLA ayaa sheegay in dagaal culus uu ka socdo wqooyiga gobolka Shawa ay guulo weyn ka sameeyeen
sida uu ku xusay afayeenka kooxda falaagada ah ee OLA dagaalo xoogan ayaa ka socda qayb ka mid ah gobolka Shabeelle kuwaas oo u dhaxay ciidamada militariga Ethiopia iyo xoogaga taabacsan jabhada xoreynta Oromia dawladda federaalka Ethiopia ayaa weli wax faahfaahin ah inay ka bixin sheegashada kooxda OLA waxaasa uu muuqatay in arintaasi xaqiiq tahay maadaama OLA ay xiliyada ugu dambeeyay ay soo bandhigayeen awoodo lala yaabay ciidamada xoogan oo ka socda ciidamada xoogan oo ka socda shucuubta konfureed ayaa maanta gaaray furimaha hore ee dagaalkaasi uga qayb qaataan dagaalka dawladda federaalka ah ee Ethiopia ay kula jirto xoogaga taabacsan isbaysiga jabhada Tigreega TPLF iyo oromada OLA wasiirka amniga ee jamhuuriyadda federaalka ah ee Soomaaliya ayaa waxa uu qabtay shir looga hadlayay horumarinta ciidanka booliska federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah wasiirka amniga gudaha Cabdullaahi waa markaa xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdullaahi Maxamed Nuur iyo ku xigeenka wakiilka gaarka ah ee xukumaha guud ee qaramada midoobay u qaabilsan Soomaaliya ayaa si wadajir ah u gudoomiyay kulanka guddiga fulinta ee barnaamijka wadajirka ah ee booliska waxaana ka soo qayb galay mas'uuliyiin kala socday wasaaradaha amniga heer federaal iyo heer dowlad goboleed saraakiil booliis iyo sidoo kale daqmixiyasha caalamiga ah ee taageera arrimaha kala duwan ee ciidamada geeska Afrika kulanka ayaa waxaa diirada lagu saaray xaaladda amni ee dalka gaar ahaan horumarinta ciidanka booliska federaalka ah iyo kuwa dowladaha xubnaha ka ah federaalka waxaana lagu lafoguray daboolida baahiyaha hortabinta leh sida tababarada iyo sidoo kale qalabaynta ciidamada dhismaha iyo dayactirka saldhigyada booliska qaar ka mid ah dowlad goboleedyada iyo xoojinta awood dhisidda ciidamada booliska labada kulanka oo ku soo dhamaaday jawi wanaagsan iyo is-afgarad ayaa waxaa sidoo kale looga hadlay xoojinta iyo sidoo kale horumarinta amniga caasimada waxaana intii uu socday kulanka la isku afgartay meelmarinta dhammaan dalabka iyo baahiyaha la soo gudbiyey waxaa saaxiibeel daawanaysan barnaamij wareedka ku saabsan xaaladaha dalka Ethiopia wararkii ugu dambeeyay ee Ethiopia iyo sidoo kale Soomaaliyana waa saaxiibeel daawanaysan hadii aynu eegno iminkana wararkii ugu dambeeyay dagaalada ka soconaya magaalada istaraatiijiga ah ee Mila dagaal xoogan ayaa ka socda magaalada istaraatiijiga ah ee Mila gar ahaan aagga Aliwaha iyo sidoo kale muddo 2 toddobaad ahna dagaalku si toos ah uga socdaa ilaa iyo haatana ma jirto cid guul rasmi ah gaartay ciidamada militariga dawladda federaalka ah Ethiopia iyo ciidanka deegaanka canfarta ayaa difaacada ka sameystay aggaasi waxaan halkaasi maalin walba la geeyaa ciidamada cusub dawladda federaalka Ethiopia ayaa xoogga saaraysa sidii magaalada istaraatiijiga ah ee Mila uga saari lahayd kooxaha falaagada ah ee TPLF iyo sidoo kale OLA dhinaca kale xoogaga taabacsan jabhada TPLF iyo OLA ayaa wada saaray qabsashada magaalada istaraatiijiga ah ee Mila taasoo ka dhigan haddii ay qabsadaan inay ku guuleysteen dagaalkii muddada sanadka ah ka socday dalka Ethiopia waxaana sidaasi sheegay warbaahinta ku sugan magaalada la yiraahdo Dahrbar oo ka tirsan ama weelkaasi waxayna wax lagu weydiiyay wariyasha ku sugan magaaladaasi dagaal ka socda aagga Mila waxayna sheegeen in dagaal culus halkaasi ka socda isagoo xusay inaysan jirin cid guul rasmi ah gaartay wuxuu intaa ku daray in cidii qabsatay magaalada istaraatiijiga ah ee Mila ay tahay cidda hoggaaminaysa guusha dagaalka ka socda dalka Ethiopia ismaamulka maxaarada waxay tababar u soo xirayaan ciidamo cusub oo qayb ka noqon doona ciidanka maamulka maxaarada maalinba maalinta ka dambeysa waxaa sii kordhaya tirada ciidanka maxaarada taliyaha ciidamada gaarka ah ee maxaarada ayaa sheegay inay wadaan abaabul xoogan oo ay deegaanadooda uga saarayaan xoogaga taabacsan kooxaha TPLF iyo sidoo kale OLA wixii war ah ku soo kordhay saaxiibyaal si guudba dagaalada ka soconaya waqooyiga dalka Ethiopia halka la ka marayo iyo sidoo kale saacadaha soo aadan oo laga yaabo in magaalooyin hor leh ay iskala wareegaan dhinacyadu ay saaxiibyaal mashwareedkayga kugu soo gudbin doona hadii Allah uu diray halka noqdo.